inaad lahaato qorshe howleed aad ku maarayn karto naftaada waa mid laga maarmaan ku ah marka aad ku nooshahay dal la mid ah Soomaaliya, maadaama aysan dowladda damaanad qaadi karin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada qoyskaada iyada oo lagugu abaalmarinayo canshuurtii laga qaaday. Waxa uu ku mashquulsan yahay miirista liin bambeelmada oo marka sidan loo miira loo yaqaano isbarmuudka seeko. Isbarmuuto waa biyo aan dabiici ahayn oo laga miiro bambeelmada laguna daro sokor iyo baraf si cabitaan ahaan loogu cabo, waxaana halkan oo ah iskoyska Xaaji Baasto si maalinle ah ugu iibiyaa Cabdiwaaxid Daahir oo aan ka ganacsan wax aan ahayn bambeelmada. Macaamiil kala duwan ayaa si maalinle ah uga iibsada ama uga caba liintan, kuwaasi oo u arka in ay caafimaad ka helayaan cabista bambeelmada, waxaana warbaahinta sidi ay u sharaxeen sababaha ay ninkani ugu cabaan ama ay ugu noqdeen macaamiil joogto ah oo ka iibsada bambeelmada. Horta waxaan ka mid ahay macaamiisha maalin kasta cabta liinta. Liinta waa ku xiranahay, waa jeclahay, because waxyaal badan u fiican tahay. Matalan dhiiggay safaysaa, burtiin badana laga helaa, waa organ oo micnaha dalkeena hooyo oo ka baxday. Marka mar walba waa isoo qabataa, waa imaadaa, waa cabaa subax walba, waa imaadaa idoo sakaa lii miiraa macaan miraheeda aan cabaa. Waxaad u fiican waaye nafta iyo dhiiggana way safaysaa, bilicda qofka xataa micnaha way soo celisaa micnaha muuqaal ahaan. Marka waa wax dabiici dhulkeena hooyo ka baxo. Marka waxaan leeyahay inta cabisteeda hala badiyo, ana maalin kasta ku xiranahay, waa imaadaa, waa cabaa, waa ku xiranahay, waa isoo qabataabo mar walba waa imaadaa. Cabdishakuur Shaasha oo ka mid ah dadkii ka cabayey bambeelmada gaari gacanlahan cabitaanlaha ah ayaa qudhiisa ka waramay sirta ku duugan liintan. Runaantii liinta aad ay u macaan tahay oo waa liintii bambeelmada ahayd. Dee waana cabitaan dalka ka baxay oo aanan ahayn cabitaanadan kale ee dibadda in looga keeno oo ay siid leh oo dhibaatooyin caafimaad ku yeelan kara nolosheenna. Inta badanna sida uu sheegay walaalkay, dhakhaatiirta way u qoraan qofka markii dhiigla'aan ku dhacdo iyo waxaa la yidhahdaa limbambeelmada cab. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay cabista limbambeelmada, oo waxaana u arkaa mid ka mid ah cabitaanada ugu wanaagsan dalkeenna. Waana dhiirigelinayaa walaalkay shaqadan uu haayo iyo in uu doortay inuu liin oo keliya, weliba liin bambeelmo oo keliya uu ka ganacsado. In badan oo ka mid ah dadka Soomaalida kuma foogana cunista iyo cabista cunnooyinka iyo cabitaanada dabiiciga ah ee dalkeena laga helo, waxaana taasi ay sababtay in meheradaha ganacsi iyo maqaayadaha cuntada aadan ka helin mararka qaar cunnooyinka iyo cabitaanada dalka. Marka laga reebo in yar oo hadda soo fahmaysa, Shams Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.